مايير كوحيجين كدق مدى عينبا نور إيدلا دعالي أو وهيلنا يوحي لبان علي عبد الله محمد علي عنوك ترسان قولها ديقان كدق مدى عينبا وما أنت سيوي ذا ششرا يدقو قبطي حفيسك قولها ديقان كدق مدى عينبا أيا واحد يكور بحيدين أمر رعو الصوب وكسو بحي دورده سيد دق مدى عينبا كواسو كساب سان دردر قلنت عشورها يقو سيدو كلانا أمر رعو الصوب كسو ساري حوالها انت بضان لحمرتا قدها مقالة عينبا حين مسؤولين تاني قدها ببلشوين تكالا دوانا كودا غان قوبر كسرارو قباغين إما انت بالريال بلابي دونا أرولي بلالان أرولانك عشور ururinta waxaana shacabka ku codsaday inay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay iyagoo sidoo kale halkaas ka qaar amarro adag oo ay ka soo saareen xoolaha lagu dhaxdhaqdo gudaha magaalada Caynaba ee shacabadeedka waxaan u qabanay maanta waa taariikhdu tahay 20kii bisha koobaad 2019ka laba qodob qodobka koobaad waa dardargelinta cashuurta ee cashuurtu markii hore waa wax ay aynu ku dhaqanahay ay inoo kala soconayso ee hawl maalmeedka degmadeenu marka waxaanu dadweynaha sharafta leh aanu faraynaa dhamaan inay iska bixiyaan cashuurta ta dhulka faraha badan leh ee la haysto ee sanad cashuureedku ku qoran yahay aan hadan la dhisin iyo ta kale ee guryaha iyo hadii aad kale yahay dukaamada beri subax hadii ay ka dhigo waxa bilaabanaya cashuurta dhulka qof kasta oo yaani dhul haysta ama sheeganaya waxa la faraya inuu iska bixiyo cashuurta cashuur sanadeed ku waajibay ta labaadna waxa weeyaan sidaynu ognahay gobolkeennani wuxuu isaga badan yahay xoolo dhaqato magaaladiin waxa buuxiyey ari iyo dameero waxaanu faraynaa dadka horena aanu u faray ama gufuranka kula wareegin inay habeenkii ciddii cid kasta oo neefaray haysataa ay xeraysato oo ay gurigeeda ku xeraysato cid kasta oo neef dameera haysataana ay ka saarto magaalada ku xeraysato gurigeeda waxaanu samayn doonaa kuwa dameeraha haysta ebiyay ka soo deganaya inaanu qaado iskargooyinka dowladda hoose intaan u dalbanno dhul aanay ka heli karin aan ku soo rogno haddii xereen waayaan dadka adhiga haystana waxaa la farayaa inay weliba dadka ku dhow laamiga habeenkii waxaad arkaysaa habeenkii marka magaalada soo marto laamiga adhigiyo safan oo fadhiya oo baabuurta aan ka baydhayna baabuurta ay ka baydhayso adhigaas waxaanu kaloo ku soo rognay ganaax aanu haddii waraaqahoodii u dhibnay dowladda hoose neefkii adhiyahay aanu qabanno waa waxa weeyaan waa boqol laana calaa boqol wey hadday toban leedahay islaanta adhigeeda sii daasatay neefkii dameerahay lagu qabto magaalada isagoo ku jira waa shan boqol shaqaalaha waanu siinay qoraaladii waanaanu faraynaa inay meesha ay ku waan leeyahay cashuurtu waa waajib in la bixiyaa waa ta wax ku kala soconayaan waa ta adeegyada bulshada iyo kuwa dowladduba ku soconayaan waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Caynaba dhammaantood waxaan ugu baaqayaa degmooyinka hoostaga gobolka dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay jaamac boodacadde warbaahinta qaranka Somaliland Caynaba.